daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye warbaahinta calansida meydiya fadlan hadi aa nagu cusubtahay subskrabsaar wararkii ugu dambeeye ee dagaalka marinka kase ayaa isasoo taraya wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadii guuto ka tirsan yuhuudda oo ay ku dhaaranayeen dalkaasi yuhuudda in halkaas lagu xasuuqay ama xasuuq ba-an loo geystay guutooyinka alqasam ayaa soo bandhigay muuqaallo iyo taangiyo badan oo ay gubayaan hase ahaatee ururka xisbullah ayaa maanta oo keliya waxa ay geysteen weeraro iyo gantaallo dhowr ahi يهودa وa ay جabeen dhan kasta weerar ayaa lagu hayaa marinka kasa waa ay ku jabeen isla markaasina xasuuq ba'an ayaa loo geysanayaa aan ku horeeya ururka xesbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay in ay beegsadeen goobta israa'iil ee mayan buruuj iyaga oo si toosa halkaasi u garaacay wariye ka tirsan aljazera ayaa soo sheegay in gantaalo laga soo riday koonfurta lubnaan kuna wajahnaa goobaha ay ciidamada israa'iil ku leeyihiin gobolkaasi sare ee galiil waxa kale uu sheegay in weerar ay israa'iil la beegsatay agagaarka magaalada qunine ee koonfurta lubnaan dhankeeda wakaalada wararka ee lubnaan ayaa sheegtay in diyaarado ay leeyihiin ay weerar cirka ahi ka fuliyeen deegaanada ku dhow kofernorate si kastaba ha ahaatee lubnaan ayaa halkaasi xasuuq ba'an ka wado maadaama ay beegsanayaan geesta kale khabiirka military ee ka faallooda arrimaha dagaalka kuna sugan xarunta weyn ee ay aljazeira ayaa waxa uu sheegay in gumaystaha xasuuq badan loo geystay isla markaasina uu yidhi saraakiil markii la dilo waxaa daba socda ayuu yidhi ciidamada halkaasi taangiyada saaran ayuu leeyahay خبيرك ملتري استراتيجية جنرال فيصل الدواري ايا شاقي ان كرر كاتير دا سراكيش اللوغو ديلي عيدام دا قميسيقا اي مرنك قصا اي كرر كاتير دا ورردي اسكعابين تا حوق اللها اي تانجي دا مركفا اي كا جيسان ايان اي دل كاسي مرنك قصا هادل كدواري اي حلي او فلقين اي دقال دا هل كاسي كسو جوابو اها ويرن كي عيد مدى قبصة دي اها افري الواتن كي ساعي لسو في قدوه دي لغود دي لي طوان سن عيد مدى او اي كجران تدبسر قال ايو يري قابير كا ملتيري كا وحاو تلمامي ان تانجي يدا دقال كا اي هو قامين ايان سراكيل سيداس دراد دي لكا تدبدا سرقال اي حسابات اسرائيل وحي كرد ايان ان تدبدا تانجي لبايك سدي او غيران كو لباتن اسكرين هل كاسي لغود دي لي وحاو هادل كانو كو معنى ايان تانجي كاتر سن عيدن كا حوغ دل كا اي يهود او قادو افر i toban ciidan ah oo nooca dagaalka ahi oo uu ku jiro sargaal isagoo tilmaamay in duqaymahaasi ay ku muujinayaan faa'iidada ay leedahay markii taangigaasi la gubo in halkaasi uu ku dhintay oo keliya hal sargaal laakiin taasi run ma ahan oo sargaal haddii uu dhintay aaway dadkii la socday ayuu leeyahay toban ilaa afar ayuu qaadaa taanki gasta waxa uu yidhi waxaana lagu gubayaa madfaca lagu magacaabo alyaasiin boqol ishan oo garabka laga riday oo aad u rakiisan ayuu leeyahay waxa uu sharaxay in nidaamkani uu ka dhaqangalayo ciidamada israa'iil sidaa daraaddeed heerka dhimashada saraakiisha ayaa kor usii kacaysa isagoo ku nunuuxsaday islamar ahaantaane inaan xal loo heli karin wax ka qabashada madfaca lagu magacaabo alyaasiin ayuu yidhi waxa uu sheegay in madaafiicdaani ay iska caabinta gasa ku baxday konton dollar oo keliya islamar ahaantaane ay burburisay taanki qiimihiisa uu dhan yahay lix milyan oo doolar wuxuuna burburiyey gebi ahaanba ama qayb ahaan iyadoo lagu arkaya ayuu yidhi goobta lagu garaacayo hase ahaatee alyaasiin ayaa waxaa burburinaya lix milyan oo doolar taanki joogo ee ciidamadii saarnaa si kastaba ha ahaatee halkaasi waxaa ka muuqda khasaaraha loo geysanayo عيدم هذا يهودا أهل كاسد دجال كقودا جيست كلا عيدم هذا إسرائيل يا ايه كرد واقع ديل كسرجال كلا أمان تكرد عيمرين كقصة يدو تردا أسكرت أي سراكيش اللوجود ديل تن أي مركي أو بالله الدجال كرولك كلية أي كقياسين سجاشن قفوت هرانتي مانتو قميص أحد أي عيدم ايه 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 هذا كرد واقع إن لب أسكري أو كلا اللوجود ديل مرين كقصة كرد بقول أسكري نتنا وعيو اه أي أي كسو جاري كواسي أو كرد شيء قرحيو هل أي لكل من أي ليهين ورباهن تا يهودا dhinaca kale madaxa adeega warfaafinta ee dowladda masar rashwaan ayaa xaqiijiyey bayaan uu soo saaray in waddankiisu uusan weligiis ogolaan doonin marinka kasa in laga faarujiyo dadkeeda isagoo carabka ku adkeeyey إن قاهرة أي سي ودي دونتو إسكاشيغا أي لا لا يدهاي هول غلياشة سي أي أغشا قيسو در در جلين تا وريجين تا بني آديني مدى إيا جرگار كا حال كاسي لربا أيو يري سي كستبها أهاتي مصر إلا أي هادا وحا أي كسو عل علين أيسا إن دونين شعب كمارين كاقصا إن لو سو قحيو نان كيدا فضلن ديب أدا ورر كيني هوري إيا عالان سيدا ميديا تسحانون بدنا يا كلو وداقيا هبين كي دي أي كهور مرسطة تي كون أو دولار أو مهر كيدا si ay u qayaanta saygeeda islamarkaasina u siisan nin ay jecleed isla markaasina gebadhnimadii ka qaaday ninkaani oo faraxsan ayaa habeenkii guriga soo galay hase ahaatee gebadhaani oo shib ah islamarkaasina aanan faraxsanayn ayuu arkay markaa ayuu dareemay ballanta inay ahayd habeenka arooska inuu toban kun oo doolar oo meherkeeda u hormariyo teleefoonka ayuu jeebka kala soo baxay isla markaasina tobankii kun oo doolar ayuu siiyey ayuu u hormariyey markaa ayay dhoolacadaysay ايه تيرا حبيبي سو دواو مر الله مركي اي كو اركت تليفون كيدا ان اي لعكت او سو غشاي اي اي ااد او فرحدي وا كيدا كي اه لكن ما حك دنبيو مرغو عروس ايا كدنبيا اسيغا اي اي ديلي دونتا لكن نينكي اي جعلت غبرنمدي كا قاداي بنان كنا كو سوغيا اسيغنا مخو كو سمي دورا مو كخيبتي سدنبداو وا قس حنون بدن oo laga sameeyey muuqaal gaaban isla markaasina waxa ka dhacaya gudaha soomaaliya haweenka miyaa khayaano badan maser ragga ayaa khayaano badan haddaba markii habeenkii ay faraxday kadib sariirta kadib ayuu ogaaday in ay gabadha ahayn gebar isla markaasina hore loo isticmaalay maxaa i khayaantay ayuu yidhi femilkaaga wanaag ayaan u sameeyey adiga wanaag ayaan kuu sameeyey toban kun oo doolar oo meher ah waa ku hormariyey way calaacashe waxay tidhi aamin aniga kuma khayaanin horay ayaa lay khayaanay taas oo ah marmarsiyo culus aniga go'aankayga ma ahayn wiil aan jeclaa ayaa gurigooda tagay islamarkaasina middi ayuu qoorta iga saaray deetana sidaa ayuu i isticmaalay gebarnimadii ayuu iga qaaday taas oo ah inay been u sheegayso maadaama ninkii jeclaa uu bannaanka ku sugayo waxa keliya uu rabana ay tahay toban kun oo doolar ee u soo dhiciso marwadaani waxay tihi abo waha iga tagin reerkayga sharaf ayaan ka leeyahay way ku calaacashay ninkii sokorta ayaa aday, gayda, hay, ku kacday islamarkaasina waa uu aqbalay codsigeeda waxa uu yidhi waa yahay waan ku dhaafayaa waana kuu aqbalayaa codsigaaga hase ahaatee khayaano culus ayay wadataa marwadii adhoosadda aheyd calaacaldheer kadib waxa ay tihi familkayga yuu ogaanin familkayga dhankooda sharaf ayaan ka leeyahay fadlan arrintaasi ii sameey waxa ay tihi biyomakuu keenaa maadaama sokorta ae kuu kacday waxa uu yidhi kaniiniga fadhiga yaalla ii keen islamarkaasina biyo ii keen hase ahaatee biyihii ayay ugu dartay suntii uu ku dhiman lahaa saygeeda si ay halkaasi jaanis ugu hesho aatii iyo ninkii ay jecleed ee banaanka usug markii ay u keenta oo biyihii cabay mar qura ayuu sariirta ku dhacay isla markaasina sidaa ayuu ku naf baxay waa ay ku dul-oynaysaa ayada oo jilliin cajiib ah samaynayso reerkeedana marmarsiya u samaynayso ayay reerkeeda wacaysaa qishkaasoo so idilna waxa siinaya ninkii ay jecleed gebarnimada ka qaaday ee bannaanka ku sugaya xabiibi maxaa kugu dhacay maxaa kugu dhacay lahadal waa ay ku dul oysabebeney hase ahaatee qoorta ayay gacanta ka saaraysaa markay ogaatay inuu dhintay ayay reerkeeda wacaysaa ayay leedahay xaaladaas ayaa jirta iga soo gaara jilliin culus ayay samaysay kadibna waa ay qoslaysaa ninkii ay jeclaad ayaaba baqbaqa u fadhiya jilliin wanaagsan ayaad samaysay ayuu yidhi wax wanaagsan ayaad samaysay ayuu yidhi ee ninka lacagtama nooga qaaday ee ahaa tobankii kun oo doolar ee meherka ahaa haa ayay tidhi aniga aad ayaan ku jeclahay ja cabiirey sidoo kale aniga waan ku jeclahay ja ayuu yidhi markuu ogaaday inay disha ninka ayuu u soo bixiyey warqadda waxa uu yidhi lacagta halkaani ku soo wareeji akawnkayga si aysan ku ogaanin reerkaaga marka ayuu qorsho halis ah degay waxay tihi sharmaarka aad ayaan kuu jeclahay ja mana raba inaa ku waayo xabiibi ninkaygiina waau dhintay waxa uu yidhi sidoo kale anna waa ku jeclahay ja hase ahaatee maxaa dhici doono arrin la yaab leh horaa loo yidhi qof khayaano sameeyey ma guulaysto khayaanada asiga ayay ku soo laabataa waxaay tihi hadda waa iska bexaysaa lacagta waa ku tuuray laakiin familka ayaa laga yaabaa inay soo socdaan sharmaarke sharmaarke waa sidii uu doonayey aroosadii dishay ninkeeda habeenkii koowaad islamarkaasina khayaano culus ku samaysay miyaa aniga ii daahayso oo ii noqonaysa marwada mustaqbalka ayuu sharmaarke go'aan ku gaaray sidaa ayuu ayadana middi ku dilay isla markaasina goobtii ayuu kaga tagay khayaanadii ayada ayay ku soo rogatay maadaama ay gabarnimadeedii waysay ninkii ay guursatayna khayaantay horay u dishay ninkey u soo go'day ee sharmaarka ahaa tobankii kun oo dollar ayuu ka qaatay iyadana meeshaa ayuu ku dilay haddaba yaa khayaano badan ma ninka loo soo go'ay mase naagtii habiinkii arooska ahayd ninkeeda soo dishay toban kun oo doollarna ka soo qaadatay qisooyinkaan iyo qisooyin badan waxa ay ka dhacaan gudaha soomaaliya isla markaasina waxaa la arkayaa gebdho badan oo habiinka arooska ahi la ogaaday inaysan gebar ahayn iyo rag badan oo khayaano ku sameeya dumarkooda isla markaasina ugu dambayn halkaasi kala tag iyo dhimasho sababa haddaba hoos noogu reeb yaa khayaano badan wiilkii loo soo go'ay iyo gebartii la dilay dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka